Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta kusoo dhawaada channelkayga mar kale iyo muuqaal cusub oo ku saabsan casharadeen imtixaanaha ahaa ee JavaScript. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad ugu muhiim ah marka la joogo programmingka, kaas oo ah conditions. Conditionsku waa sida ama qaabka aynu go'aanka u samayno marka aynu ku guda jirno programmingkeena. Si la mida nolol maalmeedkeena ka hor inta aynan go'aan gaarin, waxaynu isweydiinaa su'aalo ku saabsan go'aamadaas. Tusaale, haddii uu roob da'ayo oo kale, waxaad isweydiinaysaa roob intee leeg ayaa da'aya, miyaan u baahnahay umbrella ama dalladoo kale, ma dhammayn karaa homeworkayga, intee in leeg ayaan ku dhammayn karaa, iyo wixii la mida. Si la mida programmingka, conditionsku waxa ay noo qabtaaniin shaqadaas. Saas darteed ayaynu ugu baahannahay conditions ama shuruudo go'aaminaya programkeenu go'aankii uu qaadan lahaa. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad dhisaysid program ku saabsan dukaan oo kale ama shop. Kadib waxaad doonaysaa inaad discount siiso qofkii iibsada 5 shay iyo wixii ka badan, ama waxaad doonaysaa inaad samaysid program u ogolaanayo qofka inuu password saxa geliyo. Taasina waa waxyaabaha suurtagelinaya inuu programkeenu u qaato go'aamadaas. So conditionska waxa ka mida uguna muhiimsan waxa weeyaan if statement. Waana midka ugu basicsan marka la joogo JavaScript. Marka aynu isla fiirino si practical si aynu u fahno if statement iyo qaabka ay u shaqeyso, aynu nimaano VS Code-keena. Waxaynu soo furanaynaa folderkeeni JavaScript. Waxaan samaysanayaa folder cusub. Waxaana ugu magacdarayaa conditions. Sidii caadada ahayd, waxaan u baahanahay 2 file, HTML file iyo script file. HTML-keena waxaynu ku qoranaynaa basic boilerplate-ka, kadibna script-ga ayaynu ku xidhanaynaa inagoo isticmaalayna script tag. Save ayaan leenahay. Then waxaynu ka furaynaa browser-ka. Console-keena ayaan soo kacsanaynaa. VS Code-keena ayaynu barbar dhiganaynaa. Marka aynu nimaadno script-geena, waxaynu dhihi karnaa let age equal 18. Waxaynu leenahay if, kadib parentheses ayaynu furaynaa, kadib curly braces ayaynu furaynaa sidoo kale. Marka parentheseskan gudahooda ama bracketkan waxaynu ku qoraynaa shardiga aynu ku xidhano code-keena. Hadda waxaynu haysanaa da'da. Waxaynu leenahay da'du haddii ay la-eg tahay ama ay ka weyn tahay 18, shardigii waa kaas. Maxaa dhacaya? Wixii dhacaya waxaynu ku qoraynaa curly braceska gudihiisa. Tusaale, waxaan leenahay waxaa lagu ogol yahay inaa haysid gaariga oo kale. Waxaan leenahay console.log you are allowed to drive. Then save ayaan leenahay. Waxaa laynoo soo print gareeyay you are allowed to drive. Sababtoo ah shardigan hadda waa run oo age-keenu waa 18. Haddii uusan run ahayn oo uu been yahayna, markaas waxaynu u baahannahay in qofkii loo sheego inuusan shardigii buuxin, soo ma? Marka waa halka ay imaanayso inaynu isticmaalno else statement. Waxaynu leenahay haddii kale else curly brackets ayaynu markaan furaynaa. Sababtoo ah shardigu wuxuu ku xidhan yahay kii hore oo ifta. Qaybta body-ga waxaynu console.log leenahay you are not allowed to drive. Laguma ogola, sorry. So weli waxaynu haysanaa you are allowed to drive, balaynoo soo print garaynayaa sababtoo ah shardigii waa la buuxiyey. Marka age-ka ayaynu dhimaynaa. Aynu ka dhigno IB 16. Save ayaan leenahay. Waxaan laynoo soo print gareeyay you are not allowed to drive. Marka saas sahlan ayay u shaqaynaysaa if and else statement. Shardiga waxaynu gelinaynaa bracketskan dhexdooda iyo qofka loo sheegi lahaa markuu shardiga buuxiyo wixii programkeenu uu samayn lahaa. Waxaynu ku qoraynaa curly bracketskan bodigiisa. Haddii uu shardiga buuxin waayana, waxaynu ku qoraynaa else. So waa fahantaayaan filayaa if and else statement. Tan waxay kaa saacidaysaa markaa haysatid 2 shardi oo keliya. Ka waran haddii ay jiraan shuruudo badan. Tusaale, waxaa tahay macallin ama waxaad qoraysaa program markin u samaynaya ardayda oo kale. Qofkii intaas keena waxaa siinaysaa A, kii 70 keena waxaa siinaysaa B, kii 60 waxaa siinaysaa C.
so taas waxay shuruudo badan ayaa ku xidhan marka ayadana aynu isla fiirino qaabka ay macquul u noqonayso so waxaan dhihi karnaa let score waxaa ka dhigtaa scoreka 75 marka waxaan leenahay if kadib waxaynu fureynaa parenthesis waxaan leenahay kow haddii scoreku yahay ama qofka dhibcihiisu yihiin 9 iyo wixii ka badan markaas waxaan leenahay console.log qofkaas inuu a keenay ama scorekaas inuu a yahay ayaynu ku tilmaameynaa hadda waxaynu u baahannahay inaynu ku darno condition kale oo ah scoreku haddii uu yahay 75 iyo wixii ka hooseeya inuu qofkaas yahay b so marka condition kale si aynu ugu xirno ama condition labaad waxaynu adeegsanaynaa ls if waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku xidhno condition labaad ama shuruud labaad so waxaan leenahay haddii scoreku uu leeg yahay is greater or equal 75 markaan waxaynu dhahaynaa curly braces ayaynu fureynaa markaan console.log waxaynu leenahay b scoreku hadduu 75 leeg yahay ama ka weyn yahay waa b mar kale ayaynu xitaa samayn karnaa ls if waxay kuu saamaxaysaa inta shardi arabtid xad ma lahan markasta u baahatid mid labaad ama mid saddexaad waxaynu adeegsanaynaa ls if score is greater or equal 50 haddaynu dhahno markaan waa c ugu dambeyn haddii uusan intaas midna ahayn waxaynu kusoo gunaanadi karnaa ls waxaan leenahay ls curly braces ayaa la furayaa console.log f so safe ayaan leenahay waxaa laynoo soo print gareeyey b because it is 75 aynu ka dhigno something body waxaynu helnay f 80 waxaynu helnay b 60 waxaynu helaynaa c so qaabkaas ayaynu u adeegsanaa if ls ama ls if statement sidoo kale waxaynu adeegsan karnaa if statement ama conditionska inagoo adeegsanayna logical operators ama operatoradii aynu hore kusoo sheegnay casharkeenii hore JavaScript operators fadlan haddii aadan daawan soo daawa casharkaas badan ayuu ka anfaca so kasoo qaad hadday rabno inaynu ogaano in usernameka iyo passwordka ay labaduba saxan yihiin waxaan dhahaynaa let name Hikma sidoo kale let password 1 2 3 4 5 kasoo qaadbo so waxaa rabnaa inaynu ogaano in magaca iyo passwordkuba ay saxan yihiin so waxaa leeyahay if parenthesis ayaan furaa waxaan leenahay name uu la mid yahay strictly ayaynu adeegsanaynaa strictly equal Hikma magaca haddii uu la mid yahay Hikma sidoo kale unlogical password strictly equal 1 2 3 4 5 markaas waxaa dhahdaa loginkii waa successful ls haddii kalena login failed qofka waxaa u sheegaysaa inuusan ku guuleysan inuu login sameeyo so hadda waxaynu helnay login successful kaas labaduba waa sax so aan passwordka wax ka bedelno 1 2 3 lee ka dhig we got login failed sababtoo ah waxaynu dhahnay logical operator waxaa waajiba in labada conditionba waa inay yihiin true haddii midkood khaldan yahay ama usernameka ama passwordka uu khaldan yahay waxaan helaynaa inuu loginku khaldan yahay so waa fahantay ayaan filayaa conditionska if ls if iyo ls inagoo adeegsanayna weliba operatorskii hadday ahaan lahayd comparison ama logical operators waa hab ama tool inoo sahlaya in programkeenu uu sameeyo decision ku habboon wixii la siin lahaa ama falcelintii la siin lahaa userka xasuusnowna if waxaynu u adeegsanaa inaynu condition ku xidhno programkeena ls ifna waxaynu u adeegsanaa inaynu dadka siino more choices iyo doorashooyin badan ay dooran karaan lsna waxa weeyaan haddii labadaas midkood ama choiceska ama conditionka la buuxin waayo wixii programkeenu uu fulin lahaa marka iminka waa rajaynayaa inaad samayn kartid projecti ama program yar oo sahlan oo shaqaynaya adiga oo ku dabaqaya xaaladahaaga tusaale ahaan waxaan kaaga baahanahay inaad samaysid project yar oo ku saabsan
haddii roob da'ayo oo kale ama cimilada xilligaas haddii ay cadceed tahay wixii aad samayn lahayd ama haddii uu roob jiro wixii aad samayn lahayd. So next lesson waxaynu ku sii socon doonaa conditionskeena qaybaha inoo dhiman sida switch statement iyo wixii la mida. waana ku mahadsan tahay daawashadaada. inta aynu ka kulmeyno mar kale waxaan kaaga tegayaa salaamullah. assalaamu calaykum.